county government kana iyada nafteedu shaqada waxay ku leedahay county government ha loogu talagalay magaalada inay wax ka qabato nadaafada inay wax ka qabato caafimaadka inay wax ka qabato biyaha inay wax ka qabato biyahan hadda dad hadasho oo hadda wax wanaagsan sheegto hebel dawladdu ku kacsan yahay sheekadu waa lagu beddelay war dawladdu kuma kacsan anaga dawladdu waxba kama rabno ilaahay baa wax ka rabna anaga wax bilaad wax ka rabna mar allee ma wada wax ka rabna waxii xaq hadii lagu sheego ruuxa ku sheegay u duceeyo wax aad xaq hadii lagu toosiyo mas'uuliyadda aad hayso waa laga la xisaabtamay wallahi yawma min al-ayyam amam allah ya dadu kaliya oo qaawan oo buriya qaba oo kaba la'aana ya hurstaag su'aalaha lagu weydiin doona su'aalaha yada aad ka jawaabtaa intaa lagu diyaariya jawaabtooda mas'uuliyadda aad hayso xafiiska aad fadhido intuu dooni ma noqo dhaktar war wax qaarkii waxyaalaha qaarkood dadka in looga ba'a waay war rabsadeena inaan u darayna wey war cadaab waxaan kaga badbaadina inaan ka shaqayna wey ilaahi subxaanahu watacaala ama jeclo ama jeclaan ubeente sibeente wax xaqaba la sheegi hadda ama jeclo ama jeclaan shayga xaqa qul ilxaqa walow mura nabi maxamed baa yidhi shayga xaqa sheeg dacar ha ka kala raadi marka la sheegay nin baa dhibsani war maxaad u dhibsanay hadii xaqa lagu sheego sabca wadaacda sidii saxaabada nabiga ay dhihi jireen waan ogolaaday meeshaad ka qalloocan tahay haddii lagu dhaho iska toosi iska toosi meeshaad ka yari liidato haddii lagu dhaho meeshan hagaaji hagaaji magaalada nadaafadeeda waa laga shaqeeya magaalada kaneeca loo marinaya kaneeca dhalatay caree ka badan county government waxaa labaa kaneecada inay buufiyaan oy magaalada intay usoo diraan dhaktarin guryo oo dhan la buufiyo oo jooyaalka la buufiyo yaa la rabaa awee wasiir caafimaad baa jira waxaa jira b s caafimaad oo weli laba ah iyo wasiir iyo aduug laba wasiir iyo xaggey maxay qabtaan waa inay qabtaan shaqadooda xanaloolma sheegay waa la sheegay cirka hadaad adin cirka soo dubin karto soo dubin waa lagu sheegay xaqa